ayagu farxad badnayd habeenka aan saddexdii wool record saacad gudaheed habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland lagu qabtay munaasabad ballaaran taasi oo lagu sabootiyay ciyaaryahanka iyo sidoo kale tababarihii sida weyn dunida looga yaqaano ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaciin kaasi oo si rasmi ah u shaaciyay in gudahaaba uu ka fadhiistay ciyaaraha olombikada oo muddo badan uu ku soo dhex jiray munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland xubnaha ka mid ah golaha wasiirada hoggaanka xisbiyada mucaaradka bahda ciyaaraha dalka iyo boqolaal ka mid ah haldoorka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaciin waxaana uu ka warramay guulihii iyo caqabadihii uu soo maray intii uu ku dhex jiray ciyaaraha kooxda saddex world record iyo saacad gudaheed kooxdeedii jabisay habeenkaasay ayaa aad iyo aad qiimo gooni ah ma nasiixnay igu naxdin badnayd habeenkan watay laba ciyaartoy annagoo Berlin joogna world championship-kii laba ciyaartoy oo ugu fiican dunidaan watay within saddex daqiiqo gudahood ayuu midna kufay midna ka baxay garoonka baa laga tagay markaa waa la soo helay habeenkii markii la waayay oo meesha baan ka kici kari waayay anigoo diyaarad la socdo oo business class fadhiya nin cadaana baa isoo galo kursigii buu markaa ay weydiiyay yidhi maxaa kugu kalifay maxaad madaala kursiga masaan ku jiraa kursigaana fadhiya waxbaad ka qabtaa oo dibadna waxa arkay ninkuu cunsur yahay oo aan ogolayn ninka madow ee halkan fadhiya dibadna waa kursigii baan suxulkan ku yara ciliiriyay waxaan sidii ninka waa kuma ogolaa adna ogolaanin dibadna kursigii buu ka kacay xaggaas uu wareegay meel kale uu fadhiistay halkaasaan ku yareen mid isu gegeyey abwaan meeyo markaa haystu ma badna abwaan meeyo dilaab saalixi baa jooga riga weyna ku jiray iyo markaa anigu ma sheegan karo abwaan dahagaasi erey muhiimaddu waxay ahayd cidun baad xilkaad doontaba ku hay magacaad doontaba lahow cidun baad dulsaar ku tahay dhankooda iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay shakhsiyaad si dhow u yaqaana Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaciin waxaana ay ka warrameen shakhsiyaadda Jaamac Karaciin iyo sidoo kale waayihiisa ciyaaraha Jaamac muddo yar oo laba sannadood ah ayuu ku noqday star ciyaaraha fudud oo uu ka bilaabay burco goboladii oo uu ku gaadhay in uu noqdo a universal athletic star musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr cabdiraxmaan ciro siyaasiga maxamuud xaashi cabdi iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay Jaamac waa qof markuu adduunka joogana soomaaliland sharaf u soo jeeda markuu soomaaliland gudaheeda joogana wax badan qabta oo qof koobsaday maamuuska ugu sarreeya Jaamac wuxuu mudan yahay in bilada qaranka la siiyo munaasabad qiimo badan weeye farxad bay inoo tahay inaynu Jaamac caawa sagootino oo maamuusno intaa yeen ka badan buu inagu leeyahay Jaamac waa halyay qaran qarankeenna wuxuu soo hooyay magac iyo maamuus weyn iyo dhammaan dadka afka soomaaliga ku hadla Jaamac wuxuu ku guulaystay nolosha guulo waaweyn buu gaaray waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Jaamac iyo marwadiisa Sucaad inantan abtiga u ahay labadaba waxaan u hanaynayaa aadna ugu bogaadinayaa guusha uu soo hooyay Jaamac Sucaadna ay ku garab gashay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa waa shay runtii aad u qiimo badan caawa in halkan loogu xafladeeyo oo lagu soo dhaweeyo marka aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa u bogaadinaynaa waxaana Jaamac calaamad u yahay qof guulaystay Jaamac sida la sheegay isagoo yar buu bilaabay ciyaartoy wuxuu noqday ciyaartoy guulaystay wuxuu noqday ciyaartoy caalami ah dabeedna wuxuu noqday tababare caalami ah sidaan ugu fahmay caawa Jaamac wuxuu ka nastay tababarnimadii caalamiga ahayd ama coachkii caalamiga ahaa waxaanu fursad u helay ama Soomaaliland fursad u heshay inay ka faa'iidaysato waayo aragnimada Jaamac marka waxaan leeyahay ciyaartii kama bixina maanta wuxuu fursad u helay inuu Soomaaliland ku dhagaado Soomaaliland ka faa'iidaysato waayo aragnimadiisa
ugu dambeyn waxa madasha ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seerici waxaana uu jaamac karaacin ku sifeeyay geesi shacabiga Soomaaliland magac weyn u soo hooyay waxaan leeyahay walaalkeen jaamac waa shaqsi runtii khuteesho mudan sharaf badan iyo magac badan ummadda reer Soomaaliland u soo hooyay gaar ahaan magaca Soomaaliyeed oo dhanba sharaf u soo hooyay dadkana wuxuu dheeraaday in wixii ka soo hooyay ama ku xoogsaday mehnadiisii iyo shaqadii tababarnimo inuu weliba ku maalgeliyo waddankiisii taasay nagu mahadnaqaynaa dhammaanteen baan ugu hambalyaynaa runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay jaamac jasaaka allah khayr baan leenahay ilaahay misaalka casadaha kugu daro Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.